Sohraan Kwame Mamdani oo la filayo in loo doorto duqa magaalada New York ee cariga Mareykanka. Haddii rayi ururinta doorashada maanta ee New York ay sax noqoto sida la filayo, Mudane Mamdani waxaa la filayaa inuu guul taariikhi ah ka soo hooyo doorashada maanta ee New York, isaga oo la filayo inuu noqdo duqii ugu horreeyay ee Muslim ah ee magaalada caasimadda maaliyadeed ee Mareykanka, isla markaana ah magaalada ugu dadka badan Mareykanka. New York oo ah magaalada ugu yuhuudda badan dalka Mareykanka, gacantana ku haya dhaqaalaha magaalada, aadna uga soo horjeeda in Mamdani la doorto, ayaa la filayaa doorashada ka bacdi inuu wajaho caqabado badan oo ugu horreeyaan booliska magaalada New York. Si la mid ah magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka, booliska New York iyo hoggaankiisa waxaa lagu tababaraa Israa'iil. Hoggaanka booliskana waxaa wada haya saraakiil taabacsan siyaasiyiinta Tel Aviv. Booliska oo hoos yimaada duqa New York ayaa haddii la doorto Mamdani waxaa la filayaa inay ku amar diidaan. Waxaa kale oo jira shakiyo badan oo isa soo taraya oo Mamdani noloshiisa loogu hanjabayo, laakiin waxbay ka horreeyaane. Marka hore, Mamdani ha soo hooyo guusha la saadaalinayo, meelna ha uga soo haro hanjabaadaha Trump. Haddaba doorashooyinka maanta ee Mareykanka ee xasaasiga ah New York kaliya ma aha, sidoo kale magaalada Minneapolis ayana waxaa socda doorashada duqa degmada, waxaana la filayaa inuu ku guuleysan doono Mamdaniga Soomaaliga ee Cumar Faatax. Haddaba daljir isha ku hay oo ha ka fogaan wixii fiiradaada iyo falcelisana hoos noogu reeb.